dowladda turkiga ayaa ka shaqeynaysa sidii ay u dhaxdhaxaadin lahayd dowladaha Soomaaliya iyo Kenya si ay uga wada hadlaan geeska badda sida ay qortay warbaahinta African Agency. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa la filayaa in uu booqasho ku tago magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi bisha soo socota ee Maarso si uu ula kulmo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Xukuumadda Turkiga ayaa doonaysa in la xaliyo arrinta labada dal ka dhaxaysa ee dacwada badda, iyadoo kiiska dacwada arrintaasi ay taalo maxkamadda ICJ lana filayo in 15 bisha Maarso ay bilaabato dhageysiga garmaqalka Muqdisho iyo Nairobi. Sida laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed, Turkigu waxa uu dhexdhexaadintan uga faa'iideysanayaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya. Sidoo kale, Turkigu waxa uu Kenya iyo Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo ballaaran u arka laba dal oo door fiican ka ciyaari kara saameyntiisa qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray heerkii ugu xumaa iyadoo Soomaaliya ay eriday safiirkii Kenya, halka ay safiirkeediina kala soo baxday magaalada Nairobi. Labada dal ayaa safaaradahoodii Muqdisho iyo Nairobi ay xilligan albaabada u laaban yihiin. Dowlado badan oo caalamka ah ayna ugu horreeyaan kuwa geeska ayaan ku guuleysanin isku dayo badan oo la xiriiray khilaafka wadamadan ka dhex taagan. Arrintan ayaa guul weyn u noqon doonta dowladda Turkiga haddii ay ku guuleysato, waxayna caddayn u noqonaysaa galaangalkaada diblomaasiyadeed ee sannadihii lasoo dhaafay soo xoogaysanayay. Sidoo kale, ta waxay noqon kartaa fursadda uu Turkigu galaangal xoogan ugu yeesho labadan dal ee deriska ah danaha badanina ay ka dhaxayaan, taasi oo isaga laftiisu dantiisa uu ka dhex fiirsan doono.